Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir guddoonka golaha wakiilada u gudbiyay laba xeer oo kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyay, kuwaas oo kala ah xeerka maaraynta maaliyadda iyo xeerka dakhliga. Waxaynu halkan ku haynaa oo laynoogu soo gudbiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland noogu soo gudbiyay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameynayo laba xeer oo ah xeerka maaraynta maaliyadda iyo xeerka dakhliga. Waxaana labadaasi xeer oo maanta la horgeeyay islamarkaasina loo qeybiyey mudanayaasha golahaasi. Dhankooda golaha ka soo xadiray mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland uu hogaaminayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Waxaana furitaanka golaha ee gudoomiye Khaliif kadib warbixin golaha ka siiyey kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerarkani iyo muhiimadooda wasiir Sacad Cali Shire. Wax ka beddelkan iyo saxidda labada xeer waxay xoojinayaan isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dowladda. Waxaanu ku kalsoonahay in goluhu uu ansixin doono soo jeedimadaas wixii faahfaahina ee loo baahdo, insha allah markaa soo akhridaan diyaar baanu idin lanahay. Intaasi kadib gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo shir guddoominaya golaha ayaa xildhibaanada u sheegay sida tan: labadii nuqul oo cusbaa waa laydin siiyey, mid ka mid ah nuqulkiisu wuxuu idinku jiray oo ah ka ah maaraynta maaliyadda, 10 buug ee idinku jiray shandadii laydin siiyey uu idinku jiray, kii kalena nuqulkiisii hore ee qadiimka ah haddeera laydin qaybinaya oo kuwa inamadu gacanta ku haya oo dhammaantiin xubnaha loo qaybinaya. Wasiirka iyo tiimku aad bay u mahadsan yihiin. Waynu fasixi doonaa, waxaynu inagu ka bogan doonaa xeerarka ay inoo keeneen, waxaynu la tashan doonaa guddigeenna dhaqaalaha iyo garyaqaanadeenna iyo latilayaasheen xagga maaliyadda. Dooda golahaynu ku soo celin doonaa markaynu dhammaysanno doodihii labadii xeer ee kale horey loogu furaa, kadibna waxaynu uga baahanno waynu u yeedhan doonaa guddi ahaan iyo gole ahaan labada kii aynu marba u baahanno haddii ilaahay idimo. Marka inagu waxaynu sii wadan doonaa markaynu xeerkan qaybsanno doodii xeerkii shaqaalaha xubnihii dhinnaa ee isqoray baynu sii wadan doonaa haddii ilaahay idimo. Waxaana sii daadihin doonaa gudoomiyaha koowaad ee golaha mudane Saciid baa sii daadihin doonaa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa wasiir, adiga iyo tiimkaagaba. Waa mahadsantihin, waana fasaxantihin.